وزيرك وزارة قرشين تيهور مرينت سومالي لان محمد إبراهيم آدم قبيتي روقي وكم دور فيديان كل أحد لي حفيز كوزارة كل ده مجال ده هرجيسة وحاول مركي جور زي صوم بدنا كان حق وره من قرشها قارن كيشان تصنع صوص عتلقوها جدونه وحانو شجين قرشها السنة كل ديتش والنقطة ميت هاب وقالوا هرجالي ونا بندقان ودمد سومالي لان كتاجر دقع له هي دور شوينك وحنو لان فيشن وأهل الله بدكم يصدقك فيشن كاب جود إنه وكدوا لنا وحنو سمينا شنتي سنودات بو حنو سمينا بلان أما قرشة هر مرنات مركا شنتي سنودات هر ويدا ما دين شنتي سنودات الله بعد بين سمينا مت سد حدنا كله وتشري دونا وكتم بين دونا كم مركا فيشن كنا 2000 صدق أما تاريخ أيو كسلي سي قرشان هر مرنت لواط وحنو أقيب سما مركا ورسا وحنو كدوا لنا شن بلر شان بلر بولي شان تاب بلر با وحي اوكالا بحيا سغال سكتر بلر كا اوهر ريو كلا وا وا economy development بلر كلا بانوا infrastructure development كا كلا نوا good governor كا كلا نوا حوية وا social development كا اوغدن بيانا environment كمين سانت كن غارو سار نو وا environment مركا شان تا سكتر ايا سكتر ايا شان تا بلر ايا بلر كستو حكا اس بحيا سكتر رو سغال سكتر example اوكالا كدغالها أما إيكونوميكا وحكوها أصبح هي سكتر وإيكونوميكا وإنرجيكي وبرودكشن كالاباد بلر كالاباد إنفراستراكشر سوى كيلي ديبو تاغنانيا لكن جور غوفرنر سوى كيلي ديبو تاغنانيا سوشيال ديفلوبمنت كايا وحكوها أصبح هي إيديكيشن كي يا هيلث يا واش سد هذا كوها أصبح هي إنفايرمنت كنوا إنفايرمنت كي سيسيو بلر كاسينو تاغنيا سكتر بو سيسيو نغنيا لكن لابد كا إيكونوميكا يا كا سوشيال ayaa mid walba saddex koox waxya saasay ku noqonayaan sagaal pillar sagaal ka pillar waxa iyagana hoos imanaya wax la yiraahdo cross cutting oo ah use key iyo social key social protection key iyo employment key iyo labor key cross cutting saddexda cross cutting ayaa sagaal ka pillar hoos imanaya aan runtii waxbaro u badan Soomaaliland oo ugu horeeyaan waaxda planning ko kale ayaa ka shaqeynay muddo ciirciirayn fara badan soo maray sidii kibrigi hore waxaad iyo jeer jiray activity-ga ama waxaanu qabanaynaa waxay ku dhex jir jireen national development bank buu gaano soo saarin ay ku dhex jir jireen laakiin kan sanadkan waanu ka dunay oo kan waxaanu ka dhignay targets iyo waxaanu ka dhignay sectors marka wax activity hadda ku aragtaan oo sidaan buuga markay ka akhriyaan ka weydaan intaas oo ceel iyo intaas oo school kuma noqorin wasaaradaha ayuu ka imanaya wixii ay codsanayaan iyagu haday intaas oo iskuul dhisayaan haday intaas oo dhaqdar dhisayaan wasaaradda caafimaadku waxay ka imanayaan strategic plan ku wuxuu ka imanayaa wasaaradaha laakiin NDP 2 ama National Development Plan 2 qorshaha horumarinta guud ee qaranka wuxuu yahay waa book targets maxamed hornan la yiraahdo dr abdiraxmaan baa kamida niman badan oo khabaro aqoon leh oo Soomaaliland ah oo halkan inoo joogay ilaahay hibo u siiyay inay si fiican wax u bartay ayay naga caawiyay baalka si fiican u sameeyay waanan soo bandhigno waxaanu geynay Nairobi donoriska 63 aan hay'adood iyo dawladood oo kuwa waxayna siiya ayaan soo bandhignay Nairobi runtii aad iyo aad bay ugu bogeen sacabkana ugu garaaceen waxaanay la yaabeen yaa idiin sameeyay idinka caawiyay masal idin nagama caawin annaga isbixinay annaga qarashkiisa bixinay marka laga reebo saddex inan oo consultant u ah oo UNDP ay saddexdi bilood ugu dambeysay naga taagtay inta kala dhan waxa bixinaysa xukuumadeena dawladdeena waxa mahadaan iska madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka oo nagu dhiiriyay inaan anagu isku tashanno keesta kale wasiirka wasaaradda qorsheynta maxamed ibraahim aadan qabiyo tiro waxa uu rajo weyn ka muujiyay in haddii doorashadu dhacdo sida loogu talagalay soomaaliland heli doonto ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah tasugaya oo aad loo naawulaya doorashada ka dhici doonta soomaaliland haddii ay si fiican ugu dhacdo oo aynu ku guuleysanayna inay wanaag u dhacdo waana u dhacaysaa isbeddel siyaasadeed oo dibadda waynu heli doonaa insha Allah biidnaa waxaan karaa waa markii kaliyahayd ay ugu dhoweyd Soomaaliland inay ictiraaf hesho Dr. Usmaan Cali Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.